Hedigaha isli aha, Hedigaha isli aha, Hedigaha isli aha, Hedigaha isli aha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala qaliga mal kasto joogta soo dhawaadaan leeyahay wa Hedigaha isli oo in le welcome soo wada gam furuq soo wada mal kasto joogtaan. Haya aha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dubriyo ana horta idin salaam luqadaan yahay walba oo waligeey ma bedelno taanyin aan walba ani mbande ina tiidu ku hadlo iyo kale fayahay soo saaid oo soo dhawaad horta maasha aniga daawanaysan waxa xidigaha faandiina umalaya dubriyo ani waxa idin dila iskanaa umalaya yaa ay wax yar ko iskanaa ninka meel nigeen kartaa na umalaya walaalyaalo انت انا و خرنين سبسكرايب لايك كومنت انت بقى انا و دي فيديو بليز سومالي ويني انك عمل لي غير تنا املايا ا وحي دي دايا ويلكم كام فروم سو دبادا مدح اي سارنتين سبسكرايب نالي صار بليز وايدن بريايا بركا سداس يو صاحب كي سو دوينايا والله ما شاء الله عاد بانو دوهي ان ما دام انت محد جاس لي كلمهاي aad baro faraxsanahay inaan tiimkeena hoos ii wadro dhammaan di asxaabtana waxaan leeyahay like iyo share anigu iloobina dhiigga ka shaqeeyo dinoo kalka ciyaar leeyahay anigana intaas baan soo koobayaa meesha uu ka taabtay dad fahmi sidii amalaya ee wuxuu idin dhahay dhiigga marka dhiigga lagu leeyahay dhiigga biyo maaha soomaali aanahay rag oo walaalihiin aanahay xidiga asli dumar iyo rag inta wax koobanahay inaan ugu dhiirigelisaan aan jecelnahay walaalyaal allaha idin sharfo aniga madaxa ii saarantiin sidaas iyo nabadgelyo allof allof soomaali weyn meel kasta aad joogtaan.